jceceshaha ilmahaagu fursada ugu fiican ee tacliinta inuu helo haddii aad degan tahay dalka ingiriiska haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda ingiriisiga a lagu hadlo waxna lagu barto haddii aad degan tahay dalka hooyo qaab onlinea ayuu iskuulkani ku shaqeeya oo carruurta wax ku baraa adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa iskuolkan magaciisa waxaa layidhahda key stage learning waa ishuol qaab onlinea wax ku bara انجلشكا ماتسكا ايو وليبا ساينسكا اي مادة دها كلا يلمها اقوغ باها يها ين لغا عاوية با سي او اقو كيانو دبعها اقو سرية اسكولكا او او فيوتشار في عان ايو مستقبل في عان او هلو ما شاء الله اسكولكا سلا سو حديد معالين عبد الرزاق ايو كي ستيج لانين او لدن كيالا تلفون كي سي ادرس كي سانا شاشة دايا كار كي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضمان ولا لها قيمها أي قدر تمضن ee ku xidhan janalkeena faatima muna janal khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaado videogan videogan runtii waa qisad ka dhacday sacuudi arabia waxaad moodaa subxaan allah bani aadanka inta xun meel walbaay adduunka joogaan inay faldambiyeed foolxun ku dhaqaaqayaan arintani waxay ka dhacday meel kamida meelaha ugu إن أمن قبضان عالم ولبنا مال مقدس أه ومدينة هي مجال النبي صلى الله عليه وسلم المدينة المنورة إن طبعا مكة هي مدينة إن ومالها أجو م إن قدسية بضن وشرفت عالم كدنبا إن هذنا المدينة المنورة أي فعل كاس أم بفعل دنبية كاس فوشح وكدعي إن هذا بقى إن أنت قصة دنيا كوس عطا وإن أنت سوور كذا أركيسان وحويا راضية أي الله يرحمه راضية وحيو دلالة ذلك أفغانستان وين يرى أفغاني أفغانستان يدا إن وحاي المدينة المنورة يدا إيوه هو يدد يا بهد إيوه ولا لهذي كيريرا راضية وحياه يد عرضي فاملي جودة دا ذي دو markaay arrintani ay dhacday waxa ay jirtay sagaal ilaa toban sano ayay jirtay keliya hooyadeed waxa ay rabtay hooyadu waxaay maaragtay aabaha ayay caawin jirtay oo dhaqaalaha reerka ayay ku caawin jirtay hooyadu marka alaab yaryarba waxay ku iibin jirtay dadkan waratada ah yibibia, amba dhulka maaragtay wax ku iibiibiya amba miisas yar u samaysta maarata alaabtay iibinayaan oo markaas alaab yaryar iibiya ayay ahayd waxay iibin jirtay markaa dharka iyo weliba waxyaabaha caruurtu ay ku ciyaarto ee maaragtay toyska amba alcaabka carruurtu ay ku ciyaarto ayay iibin jirtay iyo weliba dharka haddaba raadiya hooyadeed ayay la shaqeyn jirtay hooyadeeday caawin jirtay oo ay alaabtaasi ay la iibin jirtay waxay ku iibin jireen meel udhow albaab kamid a albaabada laga galo masjid nabowi shariif masjidka nabiga caleyh salaatu wasalaam almadiina almunawara kadibna hooyadaas iyo inanteeda oo maalin walba halkaa wax ku iibiya ayaa maalin maalmaha kamida waxaa u timi gabadh كبار داسو حايكو هاد ليسي لها جدا سعودية سعودية سعودي سعودية غايكو هاد ليسي او مركا سعودية داي موديين gabadhaasi waxaay yi ka iibiibsatay alaab alaab markay ka iibsatay lacag ilaa boqol doolar ayaa ku hadhay oo tii mahaya lacagtaasi mara amba lacagtii iyeyna boqol dolar, dolar kaga wada iibsatay oo markaa adigu uun lacag baa ku hadhay gabadha oo waxay tihi lacagtanaan hayaa iguma filla alaabtan idinka qaatay waa weli lacag baa maarata igu leedihiin marka lacagtiina gurigay ii taalaa In, uh, markaa inantaada y soo uh, raaci bay raadiya hooyadeedaay ku tiriyeen gabadhii sacuudiyada uh, uh, maarata ay moodayeen kadibna gurigayga markaad inanta yar io raacdo ayaan kugu soo dhiibi lacagta intii hadhay ee alaabta aan kaaga iibsaday lacagta intii ugu hadhay raadiya hooyadeed waxay iska ahayd qof iska qalbi fiican oo aan ahayn dadka shakiya iyo dadka maaragtay wax dhib ah fishaba waxay moodeysaa waa dadkaa moomrdadku inay wada fiican yihiin wada mooda weyaan marka inanteedii raadiya ayay ku tiri hooya raac gabadha ka doon lacagta oo insoo minooga soo qaad gabadha lacagta gurigeedusoo raaco gabadhun <imitation> waxay tii gurigeygu waabu dhowyahay inanta igu dar waaya bay tiri hooyadii raadiya hooyadeed way ku dartay inantii raadiya gacantay qabatay gabadhii raadiya gacantay qabatay wa ay baxeen way lugeeyeen haddaba meeshii ay lahayd gurigeyga wuu dhow yahay muu dhoweyn waa meel fog bay ahayd siday u socdeen socdeensodeensodeen socdeen ayay ti yarayd daashay waay tii sodigiilahaa meeshaa degana wa dhowdahay in badan baynu fogaanay waan warwarsanay hooyadayinaannoqdarabaahalkaaan kanoqdo gabadhii way diiday wati maya waaba kan waan dhownahay waxba inoomaharsana soco dhib malaha waa lacagtan kusoo siinayaa mxahinantiyareyd dabcanilmoyarbay ahayd hadalkaas ayay ku qancisay way raacday markay raacday gabadhii waxa ay geysay guri gurigaasi waxaa joogay nin en iyo laba dumara oo uu qabay ninkaasi iyo caruur ayaa guriga joogtay gabadhan markaasi kahaysatay inanta yar inantayareed markii gurigii la geeyay wgurigii baa lagu xiday waxaa lagu yihi maaragtay laguma saarayo halkanad joogaysaa markaa waxa ay ogaatay raadiya waxay ogaatay gurigan la keenay inuu ninkan iska leeyahay jiniidi ayaa layidhaa ninka gabadha soo kaxaysatayna waxaa la yidhahda jamalaat jamalaat waxaay walaalo yihiin ninkan jiniidi gabadha soo kaxeysatay inanta yar ninka ayay walaala yihiin lhwalaalkeed ay ilmaha yar ay u keentay waxa uu ku yidhi ina yaro aan guursada ayaan rabaa inayar soo maaratay sasab oo iisoo kaxee deetana sababtaas yiranta yar ugusoo kaxaysataykusoo afduubtay ninkaasi jiniidi waxa jiibka wuxuu haystay laba dumar ayuu qabay labada dumara uu qabay gaba waxay ahayd nigerian ayay u dhalatay nigeria oo gabah afrikaan oo madow ayy ahayd gabadha kalena gabadh masriyada ayy ahayd oo isaga wadankiisa kala timi calishaan isu wadanka yimaadee aan ka wada labada haweenba caruur ayay u dhaleen إن هيا شئ إن أنت يا روح أو ربي حاسد هذا إنه كدكته ولي أهل كذي يا لي كذي إنه كدونا إن أنتوا صافتو بتاي أي روح يروح تاي ما ملكة اليمين يعني الضم بعد إيه تاي مركها حق بعنو لينا كجورسدو halkii ayuu isaga oo maaragtay wax guur sharciyana samaynin inanti yareydna faamiligeedii kasoo afduubtay ayuu inanti yareyd ku haystay muddo afar sannadood ah uu halkaa uu ku kufsanayay uu ku jirdilayay weliba markaasuu inta uu bir birta intuu kululeeyo biraha intuu kululeeyo dabka saaro ayuu ku gubayay jirkeeda aada iyo aada buu u cadaabayay oo u dhibaateyn jiray waxa u sheegay faamligeedii in aabehedii hooyadeed la xiday oo xukun dila lagu xukumay faamligeed inti kale la mastaafriyey inayna haysanin meelay tagto isagyaay dadke kliyaamba qofka kaliyala joogikartoruntii way ka nixi jireen labada dumara ee uu qabay inantayar laakiin hadana waxba umay awoodi jirin ina uqabtaan sababta iyaga lafdigoodubawaxay ahaayeen aad aad bay uga baqan jireen ninkan dhibaato badanayo iyagaba uu ku hayay In, hadaba inantaa yar intaasoo sanadood ayuu meesha uu ku haystay oo uh, uh, sidaa uuu dhibaataynayay oo uh, ayna xidhiir lalahayn faamligeedii oo uh, ay guri ku xidhnayd oo uh, weliba qol kamida guryahaas gurigaasi ay uh, waqti dheer uu uh, maaratay ku xidi jiray oo uh, xitaa xidhiir aada u fara badan ayna caruurta iyo reerka labada dumar ee kale ayna xidhiirh badan xitaa ayna la, la lahaan jirin haddaba waxaa dhacday in, in uu uh, ninkani إن مالك دنبه ولا شيء لا oo qoladan maaragtay tarxiilka ambase dadka bilaa sharciga dadka mustaafiriya ayaa qabtay walaashii walaashii markaa laba caruur dhashay aisg hayy gurigiisjoogay iligawalaaha la qabanayo e la tarxiilinayo waa la qabtay markii walaashii la qabtay ee uufamay walaahla iay auwrwray si alaway qirandoontaa ina inantayarsoo aduubtaya inantayarayd markii la waayey faamiligeedii way raadiyeen boliiskii ayay la hadleen boliisku wuu raadinayay afartaas sanadoode inantayaaunkauhaystaylwaaraadinayay marka uu warweray jiniidii wuuus kol hadii walaasha jamalaad la qabtay adiguna halis baad ku jirtaa walaasha hadii boliisku waraysto oo ay qirato inay inantayar adiga kusoo afduubtay waalaga yaabina lagu xio o dhibaata halkaa kaasoo gaadho marka wuxuu go-aansaday in uu tashado waxa uu markaasi go-aansaday in caruurtiisa iyo labada dumara iyo weliba inantan yaree raadiya dhammaantood inuumustaafrinuu kaxeeyo oo wadankii masar eeisagu maarata udhashay inuu geeyo ha yeeshee wax xusid mudan dhammaantood caruurta gurigu ku hayn jiray labada dumari may bixi jirin isaguna bilaa sharci buu ahaa E, e, islamar ahaantana inanta yar waa kan oo u afduubto iyadu waaba dembiga uu ka, no ka baqanayaba markaasi e, waxa uu qorsheeyay kol haddii walaashii la xidhay isagana ay sheegi karto in e, uu dumarka iyo caruurta uu iska horreysiiyo oo e, iyaga u sii daayey wuuugo-aansaday inuu gurigii kasii daayo inuu yidhaa baxa in uu u diro meel u dhow meeshan jeelkan dadka bilaa sharciga meeshan tarxiilka ee la qabto ee lagu mustaafuriya dadka bilaa sharciga ayuu go-aansaday halka inuu u diro ha yeeshee markii uu ay jidka marayeen ee ay booliisku arkay laba dumara

oo inanta yare laafduubay kasakow faldambiyeed kale oo kasii foolxun ayaa la helay markaas waxa uu boliiskuisyiri kulley qofkii faldambiyeedkaa sameeyey waxa uu isku dayi doonaa inuu tarxiilka tago aba meesha dadka lagu mustaafariyo si uu wadanka uga baxo hadaba faldambiyeedkaasi muxuu ahaa faldambiyeedkaasi wuxuu ahaa maalmo kahor laba maalmood meelaha ka hor in la helay laba caruura oo meyd ah oo ku jira shandad shandadaha safarka ah amba boorsooyinka waaweyne safarka ee hdharka lagu gurto uh, ay laba caruura meydkoodii laga helay labada caruura maro ayaa lagu duuduubay meydkooda labadoodaba shandadaas ayaa lagu riday waxa ay caruurtaasi ay, ay maaragtay uh, waxayahay caruur geeriyooday shandadda waxaa lagula riday ee kalana waxoogay ciid ah kadibna shandadaasi ayaa lagu xidhay meydka labada carruure yaryar caruurta yaryar meydkoodii marka lagu riday waxaan filayaa inuu midna saddex jir ahaa midna uu hal sano uu jiray caruurtaasi markaasi inta uu qaaday ayuu wuxuu geeyey

markii meydkaa la helay labada caruura meydkoodii askartu waxayis idhaahdeen qofka waxaan sameeyey waxa uu soo bixi doona isago oo ismustaafrinaydadka la mutaar harciga la-aanta wadanka lagaga saarayo meelahaas u tegi doona si looga saaro wadanka kadib aad bay boliiska u feejignaa kadib waatan la arkay labadan dumara ee mid afrikaankata midana carabyada tahay iyo caruurta la socota iyo inantan yar ee raadiya ee lasocota blskadumar caruurtiiqabtay jidka ku arkay waa ay qabteen wjeelamba waala uh, geeya meesha boli staethinka lagu wareystay maxaa ahaydeen baa layidhi in, inanta yarayd ee raadiya waxay tii waxaan rabaa inaan idiin sheego qofka anigu aan ahay anigu waaaahay inan afar sanadood kahor la waayay waxa magacayga la yidhaahda raadiya waxaananahay gabadh u dhalatay afghanistan booliiska laftigiisu way ufiirsadeen inanta yar inayna carabiyadu ekayn oo ay ka duwan tahay marat wejigeeda dadka carabta inay kaduwan tahay qof eshiaana ina waagta way fahmeen kadibna waxayyidahdeen waxay sheegtay inaytahay inantii raadia ee afar sannadood ka hor la waayay dabcan kayskeeduna booliisku uu baadhayay afartaas sanadoodba inantaas meel ay joogto ayaa lala-aa hooyadeediaabaheedna way ku daaleen siday kulba boolis staethon utagayeene inantoodii maratlahaayeen hanaloo raadiyo ha yeeshee booliisku muu helin waayo waa inan dee qol ka mida magaalada lagu xidhay oo cidina uh, ayna ogeyn meesha ay ku xidhan tahay ha yeeshee inantan markay sheegtay inay gabadhaa tahay waa la fahmay oo boliisku dee warbixinteeda de wuu hayay laakiin waxa ay kale, kale shaktaay, ee ay sheegtay maaragtay ninkani inuu afarta sannadood dhibaateynayay in uu maaragta kufsan jiray in uu nabaro badan oo qaar gubnaanshiiye o meele hay, ka gugubay xataa jirkeedu uu leeyahay labadii dumar ahaa ee kale booliiska way la shaqeeyeen way issheegeen inay midna masriya tahay oo ninka xaaskiisii ay tahay midna xaaskiisii koowaadba ay tahay oo ta, ta uu horguursaday ahayd oo markau dhalatayna nigeria waxay sheegtay iyada laftigeedu iyo markii xitaa ehelkeeda la wareystay gabadha nigeriada reerkeeduwafal almadina lmunawara isla magaaloy ladegantahay laakiin markii uu ninkaas guursada ugu wardambeyso iyada laftigeedaa wuu haystay oo si mrawhaystay yn si dictatornimoah o xagudubayuuaystayiyaua faamligeedii dib umay arkin iyado o magaalo weliba la degan haddaba ninkani wuxuu ahaa nin aada looga cabsado qoyskiisu marka soogalo guriga ay kala wadayaacaan hooyooyinka iyo maratay clshaa dumarka uu qabay iyo caruuruhuba nin wxauu ahaa salaada aan tukan nin aan soomin ayuu ahaa haddana garbuu daystay oo dadku waxay mo moodi jireen qof ahli diin ah haddana laakiin masaajidka xaafadiisa waxaa layihi marar aada u tira yar ayuu iman jiray qof iska aamusan buu ahaayo dadkana lamuu hadli jirin ninkan oo markaa u dhashay dalka masar ayaa waxaa markii dumarkii ay qarteen einantii raadiya la gartay ee boliiskii maragtay dumarkii ay la shaqeeyeen boliiskii u sheegeen ninkan wuxuu dhibaato sameeyeyo dhan ee ay sheegeen caruurta yaryaree laga helay shandadda inay maragtay caruurtiisi yihiin oo maragtay dumarkan ay dhaleen mid ka mid ihi oo markaasi iyo inay labada dumar kala dhaleen caruurta ma hubo laakiin uuna caruurtoodii weeyaan caruurtaasi waxay sheegeen caruurtaasi in hawamareynka maaragtay laabta iyo sambabada inay caruurtaasi e, ku dhasheen dhibaato xaggaasi hawada ah oo markaasi naqaskuu dhibaateyn jiray sidoo kalena ay maskaxda midkood ku dhashay xanuun maskaxda ah oo markaas si buro amba kansar wuxuu doonaba ha ahaadee xanuun maskaxdaasi mrata la, laga soo baxay fin iyo mooye wuxuu ahaa

kan la xidhay nwaxay weliba ay samaysay waxay sameyn jirtay dukaamada ayay khiyaameyn jirtay oo lacag shan boqol oo riyaalah inta u dhiibto ayay odhan jirtay haddana baaqigii iimaad soo celin haddana lacagtai soo celi wax noocaasa ayay ku khiyaameyn jirtay oo lacag badan ay dadka kaga dhici jirtay si dhaca ayay lacagta kaga qaadi jirtay calaayi xaal iyada ayaa bixi jirtay yaalkaee o soo biilin jirtay walaalkeed iyo caruurtiisa waxaay sheegtay raadiya iyo dumarkiiba inay laba waqti kaliya cunaan cuntada fuulka iyo roodi balbalaaan oo layidha tamis labada inay isku cunaan subaxdi galabtinacyyar acunaan wti caadiga dadku acunaan ayna cuni jirin oo dhaqaalahoodu uu aada u liitay isla mar ahaantana ayna guriga ka bixi jirin cidina u iman jirin iyaguna ayna cidda u tegi jirin ayay sheegeen dumarkii haddaba markii hore dumarka markaa kadib halkaa markay arrintu marayso

qiran waayeywayn caruurtii yaryaraydee meydkoodii laga helay laftigooda wuu qran wax leal wax uu qirtayba haba yaraatee ma jirto ha yeeshee markii maxkamadii lasoo istaajiyay waxaa loo soo bandhigay maxkamadda in inantan yaree raadiyee afarta sannadood guriga uu ku haystay faraheedii in laga soo helay gurigaasi waxaynu ogsoonnahay qofku meeshuu taabto inuu kaga tegayo raad faraah farahii farahiisa ah marka inantani gurigii raad faraheeda laga helay haddii guriga ayna ku noolayna dabcan raadkeeda lagama heli lahayn yani magalaeysa faraheeda lagama heli lahayn markaa farahiisi baa laga helay isagii gurigii waa joogay iyadana faraheedii baa laga helay sia waxaa loo ogaaday marka inu ahaa ninkii ay muddadaasi dheer inantayer afduubtay ha yeeshay inkasta oona qira nin dembiga haddana maxkamadii waxalabadoodaba markaa xukun dil ah ayaa lagu xukumay islamar ahaantaana dumarkii jeel ayaa lagu xukumay ha yeesheee markii dambe waxaa jirtay xilli uu boqorku uu cafiyey dadkii maxaabiista ahaa qaar ka mid a marka cafiskaas ayaa dumarkaasna lagu daray oo iyagana jeelkii waa laga soo daayay caruurtii yaraydu waxaa haysay qolooyinka bulshada u shaqeeya ee meelaha maarataylagu xanaaneeyo caruuraha ayaa haysay jamciyadaha caruuraha lagu xanaaneeyo ayaa haysay carruurta yaryarayd kadibna hooyooyinkood ayaa loo soo celiyey waana laga mustaafiriyey wadanka labadii hooyaba bacdima bilaa sharcina ay ku ahaayeen wadanka markaa labadii hooyo waa la mustaafriyey caruurtiisiina waa la mustaafiriyey isla mar ahaantana caruur laba hablood oo ay dhashay jamalaad waxaweyaan ninka walaashiisii inanta yar soo afduubtay oo markaa masriyad bay ahayd

laakiin gabadh masriyada ayay ahayd jamalaad waa gabadhii inanta yar soo afduubtay markaasi walaalkeed janiidi na ay usoo afduubtay labadoodaba saan soo sheegay xukun dil ayaa lagu xukumay labadii haweenahaa waa la mustaafriyey caruurtoodi waa loo celiyay laba hablood oo ay ka tagtay jamalaad ay dhashay aabahoodaoo masar jooga ayaa maaragtay looga qaaday d n a looga qaaday waayo wax waraaqoo cadaynaya dadka ay caruurtaasi aabahood maarata may jirin kadibna waxaa la sameeyee ninkii marka isdaabaqeen ee la ogaaday d n a ga in isaguo aabahood yahay hablii iyaga ayaaloodraywaa loo diray wadankoodii hooyo masar iyo aabahood jamalaad iyo janiidi xukunkii dilka ahaa ayaa lagu fuliyey labadoodaba waa la dilay waayo waxay sameeyeen faldambiyaed aad u fool xun kufsid inantaa la kufsanayay muddo afar sanadooda inanta yar ee koobiyo totobanka sano jirtay afarta sanadood ay haysteen halkaaku haysteen ninkaas diljirdilayy sharafteedii martaumeey kufsanayay muddadaas afarta sanadood ah oo uuu xoog sheeganayay oo xoog uu ku haystay dembigaas waa xaraaba waxa weyaan kufsi marat qofkii uuu adeeganayo xoog oo afduub uuu adeeganayo oo afduubtay oo maaratay xidhay uo meel ku xidhay marka waa dembi aada ufool xun kufsiga noocaasi iyo kufsi walba dabcan markaasi waxaa l loouu xukumay markaa iyo isaga iyo gabadhii usoo afduubtay wahwalaashiiba marka xukunka dilka qoorta ayaa laga gooyey waxyaabaha runtii caloolxumo ah waxu ahayd inuu labadoodaba aabahood u noolaa oo mrkajamalad mark yragu fulikahor waalawdimaaaadawaaytii lacagaan hayo ayaa rabaa in aabahay loo diro waa marka iyada iyo walaalkeed aabihii wada dhalay amaliyo jnd waaytii lacagtaas in aabahay loo wada diro ayaa rbwaaa rabaa in aabahay lacagta isagaoo risticmaalaya in uu kusoo ii cimraysta bay tii inuu cimrada uu yimaado oo uu cimreysto uu aniga ii niyeeyo cimradaas ayay tiri subxaana allaahi al cadiim halka waxaa ka muuqata dabca i isku qoomameysay oo ay ka toobad keentay ooy dee rabto in loosoo cimraysto oo maaragtay a ajar ka raadinysa arinkaasi markaas waxaa halkaasi ku dhamaatay arintaasi foolxun ee loo geystay inantaayar ee raadiya haddaba raadiya faamligeedii ayay usoo noqotay laakiin raadiya markay soo noqotay qof caadiyamay ahayn waxaay ahayd qof shoog iyo naxdin ku jirta markii ay aabaheed la kulantay y kusoo carartay booliiskistethnkwaalidkeed la wargeliyey ee aabaheed uyimi way ku dhegtay aada bay ugu dhegdhegtay aad bay u dhudhunkatay waxay askarta ku tidhi abahay gar dheer buu haystaa

هي نحريس بدن مارت او هي ان هدبا اراضيه ان مركي دمبي جمعيه دها دتك عاويه arrimaha bulshada kashaqeeya ayaa soo bandhigay in iskuol la geliyo sulwdibrjiskaedmarab kusoo qnoqosdhibaatadii loogeystay markaa sababtaliajligeed qof mra wabarasho diyaarma ahayn kadibna jamciyadihii waxaay uiahsbulshada caawiya marka waaalayi walabarayaxirfad ayaalabaray farsamo gacan ayaa labarayaa nsi ay noqoto qof maratay waxa la baray ku shaqeysan karto l hadii iskuulkii iyo shahaadadihii tacliintii ay diiday raadia markay ku noqotay hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed aad iyaad ayey ugu farxeen waxaa la arkay inay faamiligu dhaqaalahooda aada u liito markaa isla hay-adihii iyo marata organisathnadii amba jamciyadihii dadka caawinaya lacag wanaagsan ayy reerkii siiyeen oo ugu filaanaysa marat masruufkooda iyo noloshooda maaratay ka caawineysa islamar ahaantaana e, farxad ayay ugu dambeyn arintaasi ee ku dambeysay oo ah inay raadiya kusoo noqotay qoyskeedii inkastoo dhibaato aada iyo aada u badan oo siday uga soo kabsata ay adag tahay loo geystay inantaa yar ee ilaahay subxaanahu watacaala ha u muciino musiibadaha ordayana ilaahay ayeynu ka magan gallay laakiin waxaynu ogaanaynaa in uu qofka bani aadankiihee xun meel walba uu ku xumaan karo xataa xaramka xataa maaratay masjidka nebiga hortiisa inantaayar maaratay bidaacadda hooyadeed kulee iibinaysad dharka iyo waxyaabihii yarraa ay iibinayeen in maaratay shayaatiinil ins meel walba ay jiraan ayaa taasi maaragtay inoo sheegaysaa إن عروت إن قف ششايا وآند أقولين لراعنين ومروا بالتحدرك <سؤال> لبضيو أي أنه كبران إن قصة دن آديات يا خير يا بذن أي أن ذي الحجيني في أمان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته